dhaawaca ayaa kor u dhaafay 150 qof gudaha magaalada Qudus, gaar ahaan masaajidka barakeysan ee Al-Aqsa, halkaas oo ay ka dhaceen iska horimaado u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo muslimiinta ku cibaadaysanaysay masaajidka barakeysan ee Al-Aqsa. Saraakiisha caafimaadka Falastiin waxay xaqiijiyeen dhaawaca 150 qof oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo dhaawacyo kala duwan qabaa. Rabshadaha ayaa jibaarmay markii ciidamada Yuhuuddu ay gudaha u galeen masaajidka barakeysan ee Al-Aqsa, halkaas oo ay beegsadeen dadka ku cibaadaysanaya. Waxay ku eedeeyeen muslimiinta inay dhagxan iyo walxo dab ah ku tuureen ciidamada Yuhuudda ee ku sugnaa xayndaabka masaajidka barakeysan. Saddex ka mid ah booliska Yuhuudda ayaa ku dhaawacmay weerarkan, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha boolisku. Xiisadda u dhaxaysa Falastiin iyo Yuhuudda ayaa mar kale korodhay kadib weeraro dhimasho sababay oo ka dhacay gudaha dhulka ay haysato Yuhuuddu. Weeraradaasoo ay qaadeen dad Falastiiniyiin ah, daanta galbeed ayay duqeymo iyo weeraro ka bilaabeen ciidamada Israa'iil, halkaasoo caruur iyo haween lagu laayay Falastiiniyiin ah. Ciidamada Yuhuudda ayaa sidoo kale beegsaday masaajidka barakeysan ee Al-Aqsa oo ay weerareen qaybta ay ku tukadaan dadka muslimiinta ahi. Waa xilli lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo muslimiintu ay sooman yihiin, cibaado badanna ka wadaan gudaha masaajidka barakeysan ee Al-Aqsa. Khadar Heybe, Saab TV. Qoonmaal Islaam ii Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500.